بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا وضيال ملك سوى الدولة دع لدى دكا جوكتان ومركلة يو ايرو تي في وبرنامج كيني انو مانتا وبلان سنين دبعا او اه ميت كم من المالمي هي مدوبة سومري بلشدة كده بورسي وبرنامج كا لوغو مقا عدري افرتي بشي لبات كوني سغال بقول يو كوبي سغاشن كي مانتا سوى هايد اما مالما سوى ها مالما مدوب او دبعا مروال بلا حسو ahayna mid soo martay san horo sheegay bulshada gada bursi waxaanu ka hadli doonaa wadooyinkii maalmaha wixii dhacay dabcan iyo waxaanu ka hadli doonaa dadkaasi inaga baxay oo u duceyn doono barnaamijka waxa martay noogu ah mudana Umar Maxamed sidoo kale mudana Jeelani Aaye sidoo kale mudana Sheikh Maxamed Aadan Ilaye sidoo kale mudana Ilyas Hadawi iyo jaaliyadda South Africa oo iyagana qadka ka soo gali doona oo kala ah Farax Askari نمعان إبراهيم يو حسين عبد حسين ويجانا كسو قردونا دالكا سود أفريكا وحاكا لو كتشي لقدكا برهان يعقوب وكسو قل يو دالكا فرانسيسكو وكسو جيدا جاليدا أما قميدا عنفر إخيار تسو لوين كدب وحان دالكا كسو لوين يا جيلاني جيلاني كسو لوو مالي تاسي مدو أفرت بشي لبات بالوحي لعي وإيها يسبن كي لواغا حيد كسو لوو جيلاني ماذا مغلسة؟ وانكو مغلية برهان وي هاي اوكي برهان وسولو ويني برهان هاي نوفر ديو ان شاء الله سولو جيلاني ومارتا ويحي دعي مرحبا مرحبا السلام عليكم ونروح السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يقول علي سواش لما انت وان ان السلام يقرر الله هذا وحن بيسكوا ها برهان marka jeelaniyo maanta waa maalinta aynu xuseeyno waa xabe waqti dheer ba ka soo wareegtay waa maalin laga wada dhaartay waa maalin muuga badan wixii dhacay iyo sida wax u dhaceen soo dhawow assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh damaantiin waan idin salaamay khaasatan air tv iyo brano noise buu sameeyay tv bahalkaagu hoos hoos horta waa maalin madow dadku intooda badan waxay xusaan ummadda Gadabuurse laakiin ummado badan baa meesha lagu gumaaday oo marti inoo ahayd hadday noqoto 2000 oo canfartii Cali Miraxa dad kale oo badan oo Oromo iyo Soomaali kale oo Itoobiya qaxooti ku joogay dhulkeena intaaba waa la xasuuqay laakiin majority-ga dadka meesha lagu laayay ummada Gadabuurse ahayd hadii laga soo bilaabo wajale ilaa iyo meesha u dhaxaysa loo yaddal la yidhaahdo ilaahay naxariistii jannaha siiyay dhammaantood gacanka gardaran baa dishay waa maalin madow oo dadka islaamka iyo wixii damiir laba inay xasuustaan tahay laakiin mushkiladda meesha taalla waxa weeyaan ummadii la xasuuqay dadkii ka soo haray oo in yar ay caburinayso oo madaxa kaga taagan tahay waxaan oran lahaa arrintaasi Gadabuurse meel uu joogaba ama dadka xuquuqan insaanka ka fikiro oo dhan arrintaa in loo fiirsado oo hadday adduunyada noqoto hadday dadka islaamka noqoto iyo hadday Soomaali dhammaanteed noqotoba iyo dadkii kale meesha lagu laayay hadday canfar iyo oromoba noqoto arrintan in kor loo qaado in waxaan wax laga bedelaan oran lahaa kusoo marka waxa weeyaan maanta anigu waxaan ogaa dhalinyaro badan dad badan oo guryahooga guntooda ku ooyaya albaabadu u xidhan yihiin oo xitaa ku dhici kar waayey xabaalihii ama xabaalo wadareedkii dadka lagu aasay intay u tagaan inay u soo duceeyaan oo soo siyaartaan waxa ka daran dilkii wixii dhintay Allah u naxariisto
and I believe in jannada ku jiraan dadka gardarada lagu laayay laakiin waxa ka xanuun badan marka lagu yiraahdo dadkii laga laayay xitaa ma xasuusan kartid uma faatixayn kartid uma ducayn kartid cabaashooda ma soo siyaaran kartid waayo wixii dhacay dib loo soo celin maayo laakiin waxa ka sii xanuun badan ninka hooyadii la dilay habaryartii la dilay abtigii la dilay ilmihiisii la dilay een xitaa odhan karin publicly allah u naxariisto dadkaygii oon u faataxayn karin mushkiladda u weyni wata inta ka dambena waan ka hadli doonaa dee burhaanna maanta way nagula jiraa oo og 2000 oo canfara oo dadkii calimiraxa in lagu laayay cammuud bay deganaayeen basically ninka aad u ugaarsadayna wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo cabdilaahi dirawal ee weliba ka sheekeynaya ku raaxaysanaya hargeysa maanta fadhiya intii ka badbaaday baxsatayna inay dowladda jabuuti laysay markaa xasan guuleyd baa haystay laakiin deskuurtiga waxaa haystay ismaaciil cumar geele wuxuu nolol ku qabtayna mangistu faraha u geliyay maanta inay nool yihiin iyan kale ilaah baa garanaya arrintaa waxaan ka jawaabi doonaa maxay ahayd burhaan waana intaasaan ku soo koobayaa waan ku soo noqon doonaa haddii ilaahayga wayahay waad mahadsantaha jeylani waxaan kusoo dhoweynayaa sheekh maxamed aadan ileeye oo isaguna reer north america ah sheekh maxamed wuxuu ka mid ahaa dadkii maalinta goobjooga ahaa oo ku sugnaa magaalada borama sheekh maxamed soo dhawow bismillahi raxmaan raxiim waan dhowahay horta waan salaamayaa ir tv waan salaamayaa walaalaha muxuu ahaa barnaamijka qaybta ka ana waan salaamayaa kolley mawduuc aynu muxuu ahaa aan ka qayb galayna waxa weye bal inaynu xusuusano maalinta 4 february 2019 siday wax u dhaceen maxaase dhacay horta qadiyadahan marka aynu ka hadlayno waxaa la doonaya inaynu cadaalad ka ahaano oo aynan wixii jirayna aan muxuu ahaa la karin ka ziyaado buunbuuninana aan lagu darin kulley waa xaqiiqda waa inay sidaa ahaataa waxaa jiray maalintaasi horta waa maalin aad u dhib badan bay ahayd anigaan joogay sidaa uu muxuu ahaa roona sheegay dadkii goobjooga ahaa baan ahaa wixii dhacay iyo siday wax u dhaceenba maalintaa waan xusuustaa waxaan dhigayay arday baan wax u dhigayay kitaab masaajid baan ugu dhigayay kitaab xadiis oo mukhtasaraadka imaam nawowi kitaab riyaad saalixiin la yidhaha masaajidka huda ku yaala muxuu ahaa xaafadda xalane dadku waxa weeye may ogeyn in ay snm soo galayso lamana filayn hawlaha iska jiray gobolku wuxuu ku jiray xaalad muxuu ahaa wareera kolkii ciidamadii soomaalida la kala diray waxa weeyaan ninkii la odhan jirayna carta uu yidhi muxuu ahaa ciidanka hala baabiyo hala kala diro ciidankii kala diray wareerkii baa dadka haystay magaaladu waxay la yani buux dhaafsanayd dad ilaa gobollada dhexe kasoo bilow ilaa iyo muxuu ahaa yani dadkii degayay xeebta degayay ayaa magaalada soo buux dhaafiyey hub nooc kasta yaalay maalin ay ma jirin waxa weeyaan ciidankii magaalada ilaalin jiray ee degaanka ahay kolonyada yani soomaaliya o dhan dee quudinaysay jabuuti laga qaadi jiray waqooyiga iyo gobollada dhexo dhan taasay ilaalinayeen oo xeeb bay ku maqnaayeen intii yarayd ee kale joogtayna waxay u baxeen xadkay ka tallaabeen oo waxaa lalahaa jabhaddii s d a la odhan jiray baa halkaa isku urursanaysa kadibna intay soo gasho yani waxa weeyaan degaanka qabanayso oo hoosaasi noocaasoo tiro badan baa jirtay waxa weeye muxuu ahaa ciidamo la kala diray oo dee caruurtoodii afka ku sito qaxooti oo tiro badan oo aan dadkii deegaanka aan u dhalanahayn waddankay joogeen oo ay muxuu ahaa aan yani inay hubkii iska wareejiyaanna diyaaru ahayn waayo dee waxa weyaan wareer baa jiro cidi aaminaani ma jirto inay dagaalamaan aan diyaar ahayn oo dad waxa weyaan niyad jabsan oo waxa weyaan soo gobolladii kasoo kaxay ilan waxa waqtigaa muxuu ahaa siyaad bar ubaxayay waa ma jirin waqti ay ciidamada soomaaliya ka xoog badnaayeni ma jirin waqtigii u xoog badnayd bay ahayd min gobollada dhexe kasoo bilow ilaa iyo saylac waxa weeye geedgeed bay hoos joogeen ciidamadii cabdicasiis cali barre muxuu ahaa jarankaasi snm kagamay jirin taake kagamay jirin mingistina wuxuu go-aan ku gaadhay inu iska soo saaro inay isa soo dhiibaan bay qarka u saaraayeen laakiin waxa weeye waxa dhacday markii ciidankii la kala diray khalalkii dalka soo galay iyo magaaladii muqdisho oo waxa weyaan dee mas madaxa laga dilaay noqoto halka u s c ay gashay ayaa fursad u noqotay waxaan imika laga sheekeeye dalbaan xorayna iyo
هول بان كمان يحصل نوع بين مجرين يعني واحد تهاكك كم هي صندوقها إني يسود دبل إنتو ده هروي يسود دبل إذا عادي يحول ولا هيو إذا عادي ماشي ولا سكرتي مركب واحد ضد كمان تهم يفلينين السنة بعدين سكر يصير تهم يفلين وحي سو جيلين وحلا لها عيدا نسليا إيمانية عيدا كي مجرد إلى إني يبقى سكر لي وإحنا عسل لها سادرتين ما أننا قبين واحد عبسي ما أننا قبين هول صار عشرين دقيقة عشر بندقيقة يعني هول نعسيه waxa soo saar marka markii afartii galabnimo waqti meelahaas ay magaalada soo galeen anigu dumanaan aan miseenin dad baa soo galay magaalada cadawga ee yarkii ugu dambeeyay ee cashirkan u dhigay ka baxay waxa weyn doktorka inuu ku jiraan maleenayaa nadirkii waha ahmed maxamed duksiyo aha waxa weyn waa la dilay markuu message ka baxay la dilay ee waxa uga soo maqnaa waa la dilay ee waxa weyn magaalada marka wax ka dhacday yani xasuuq aad u xun baa ka dhacay ciidamadaas ay soo galeen ee taangiye iyo kaarayaal ee habashimay wadatay sana may wadatay bay ku jireen ana cid garan kartaa ma jirto laakiin hadafa oo wax jabhadeed ka badan ayaa magaalada soo galay ee waxa weey ila habeenkii inta hor oo dhan waxa weey day waxa dhimanaya waxa ahaayeen dad muxuu ahaay iswaajahay iyo een meela muxuu ahaa cabsii ay ka qabtay mudafiic la dhacaan laakiin dibku wuxuu yimiday wuxuu ahaa markii ay ka daba yimaadeen dadkii bilay la qadoonka ahaa ee rag iyo dumar iyo maxayba laha labadii habeen wixii ka dambeeyay dibka ugu badan inta uu dhacay taas ayay ee dadka lagu maaday dhibaatoodu dhacday guriyaha waxa weeyaan badkood loo raadsaday ee aanay iyo garasho loo raadsaday ee lagu bilaabay ee markaas ayay marka waxa weeyaan dib badan baaruntii maalinta ka dhacday sida ay ku dhacdayna sidaas ayay iyo de waxa weeyaan een meel aan laga filaneynin een muxuu ahaa ciidan baa idin soo galiyaan laga filaneynin waay maanta maalin dibku ka hubadnaa ka difaacadka midna ma jirin laakiin waxa weeyaan khalalkaas ay jiray ee bulshada iyo ka badnayd meesha joogtay ee dad kala duwan aha ee yani wareerka haystay ee ciidamada kala direed oo wadan marka la baabiyay ciidankiisa kala direed waa dib aad u culus weeyay iyo ciidankii magaalada ilaalin jiray ee deegaanka aha oo intiisa badan kolonyadii baawurta ahayd iyo hawli raaco xeeb ku maqnaa iyo intii yareed soo hadhay oo u baxday xagga xadka si ay isku soo abaabulaan iyo wadanka dib ugu soo noqdaan hubka dhigisna ugu sameeyaan ciidamadii tirada badnaa ee muxuu ahaa deegaanada kale ka yimid meesha soo galay ee waan ka baxay wixii kale su'aalaha way doon doon ku soo noqon doona een waxaan u yeerayaa Umar Umar ku soo dhawoo een bismillaahir rahmaanir rahiim horta waad salaamaya Aira TV iyo walaalaha kale ee ku jira programka iyo daawadayaasha Soomaaliyeed iyo waad dhamaan mo salaamaya salaanta islaamka assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh een sala sheegay horta maalintaasii waa maalin madaw oo umada Soomaaliyeed iyo gobolka awdalba oo ah waayo taariikhdu deesma qariiso waxaa la yeeeen cadceeda saacab lagu ma qariyo wixii dhacay maalintaasii qof aan ka dhareysan ma jiro laakiin waa la inkiraya waxa la leeyahay wadarka sayo cuqaal wadarka sayo ma taqaana maamulka argaysa waa inkireena waxa jiraa wax dhacay meesha kama jiro laakiin de qofku been waa sheegi karaa laakiin dadkoodu dadkii dadku ka dhinteen ee qaraabada ahaa iyo ehelkii iyo madare awdal haday ka aamusto dhibta dhacday oo ayna ka hadal de waxa noqonaysa markaas inay ma taqaana inay saa ku suusho laakiin dalkan iyo dadkan iyo gobolkan dad baa u nool oo og taariikhdi ma taqaana een soo soo maray een halkaan waxa ay ku qoran iloobi mayno February 4 waa maalin madow weeye bal qof kasta oo reer awdal ina waa uu og yahay hadda maanta dadan ila hadlayo dhalinyar baa u xiran dhalinyaro ayaa u xiran inay arintaasii ma taqaana xuska sameeyaan dirteed u xiran ba jirtaa marka maalintaasi aan anuu dalka ma joogin laakiin waxa soo maray oo soo galay magaalada Dila soo galay ma taqaanaa in oo baba asan oo ciidamada SNL ay degan yihiin anuu ina yara soo galay waxaan la sheegay marka soo marayno ma taqaanaa meesha la yiraado in dhagaxbuur baan joognay markii ma taqaanaa meesha wax ka dhaceen ka badina waan soo marnay bilqadii waxaan ku soo marnay harta Sheekh lagu yibinayo oo halkaasi wixii gobolka yaalo dhalka ayaalaan ee wixii dhintay way dhinteen maalintaas dadku say sheegeen in dadku ma taqaanay dadkii joogay aniga familygeyga abahay iyo hooyadeey iyo caruurtayada oo dhamaan ba joogay dil degana wixii dil ka dhacay maalintaas iyo boor ma ka dhacay qof kasta uu ogyahay wala garanaya yaani dil waxa ku taala ama boor waxa ku taala waa meel buura buurahaasi oo taransasatay iyo suuq dhulka loo raaciyay balka warama yaani ummad dan oo qaxsa oo ilaa awbada ku abuuray tagin illa abura laga gadeeyo tagi abura marka dhargigi ba joogay oo la socday ciidamada la socday iyo sanam la socday ba joogay illa abura madaafiic lagu garaacay dadkii suuq dadkii socday iska dhawax kale
dadkii xoog saw cadeeyay ee umadii Ilaahay ahayd baa suuq iyo tarasada xoog loo raaciyay dhagax inta ku dhimatay filirka ka soo dhagax ka soo duulaya you can imagine inta dhimatay dadka qaar ba ilaa hadda la foogi laga hela dubka cadna laga hela until now wal hela la foogi la hela dadkaasi dadkii deegaanka degana dadkii magaalooyinka degana oo aan waxba galabsan oo caruur iyo maxaa ku raayo doomar iyo waalid iyo bataqaana sheekh iyo shariif alha ayay waxa ku dhaceen marka arintaasi waxaan leenahay reer awdal maalin la ilooba maaha waa maalin la xuso waxaan arkayaa qaar reer awdal oo imika kule mataqaanaayeen wax dhacay ma jiro nin beeri qaata oo kaba qaada oo hargeysa jooga wuxuu ku leeyahay wax dhacay ma jiro waa loo soo dhiibayaa waxaasi waxaan leenahay dadkii waxa nool waalidiintii iyo dhalinyaradii iyo mataqaana ummadii baa nool maanta wax hayaa adduunku wuxuu xusaa dagaalkii labada adduunyada ma aha wixii ka horreeyey boqol qarni ka horreeyey baa la xusaa dadkii ogii dadkii laga laayay oo magdhow mataqaana adduunku is weydiistaan inaguna wixii u qoyan oo raadkii qoyan yahay oo ay shalay ahayd baa lagu leeyahay maxaan ku dhahdaayeen wax dhacay ma jiro maxaa dhacay cabdilaahi darawal wuu ka sheekeeyey cabdilaahi darawal baa ahaa ninkii ciidamada watay wuxuu yidhi waa gacantaa laysa saaray waa las faratastay farata meeshu ma ahayn waa lays dilay weliba liis baa la sitay dadka qaar waxa weyn liis baa la sitay guri kasta waxa la ogaa qofka kasta meeshu degan yahay yani taarget bay dadkii intay dhammaadeen dadkii la leenaye eeda suuqa qaar dadka qaar dagaalamay baa jira ama bakhaar haystay ama hub haystay oo guriga ku dagaalamay baa jira oo loo soo geliyay laakiin waxa ka badnaa inta suuqa rasaas ku dhacsay meeshay ka shakiyaanba meesha rasaasa la hubinaya baa ka ku dhibata ka badnayd anu buurama waxaan imiday oo laga qaxay oon cidii joogi ma soo galay maanta waxaa lanooga baahan yahay dhammaan nin qurbo ku nool iyo nin gudo ku noolba inaynu taariikhda xusno oo aynu noolayno hargeysi ma aqbalin apologisna kamaysan bixin waa la heshiiyey maxaa lagu heshiiyey wax lagu heshiiyey ma jirto hargeysi waxay taagan tahay dadka iga dhintana adduunyadan gaarsiinaya oo xabaalo wadareed baan adduunka tusayaa oo adduunkan u yeedhanayaa ummaddii kale wixii dildilay dadkaasi ma ahayn xataa waa saa jiraan sheegay ree odolun ma ahayn ogaadeen baa ku jiray qaxootiga xeryihii qaxootiga dadkii kasoo qaxay baa ku jiray ummaddii kale oromo lahayd baa jabhadii maxaan ku dhahay sheekh ibrahim bilisaa ku jirtay jabhadii canfartaa ku jirtay ummaddaasoo dhani waxa lagu xasuuqay taarget baa lagu xasuuqay yacni dhalgiga etoobiya waxay taarget garanaya wixii oromaa iyo wixii canfara iyo waxaas ayay taarget garaysanayeen in walba cid buu taarget garaysanayay nimankan eslamna waxay taarget garanayeen mataqaanaaye reerkaasi yacni dad loo aabba yeelay ma jirto marka taydana adduunkan u sheegayaa ta ummadda kalena lama xusi karo allaha u naxariisa lama odhan karo oo arrankasteen sanad ka hor dhallinyara diri waan u ducaynaynaa wixii ku dhacay qaar baa maanta dalka ka maqan ilaa hadda oo dalka ka mataqaana ka madnuux kaga qoran markaasi dadka ree awdal waa inay accepti gareeyaan wixii ku dhacay hadday ka xishoonayaan wixii ku dhacay taasi waa arrin kale bal nin aabihii dee ka xishoonad aragtay oo kule mataqaanaa aabahay uu dhintay yaa lasoo qaadin yaa dilay aabihii adduunku shaksi la dilay baa adduunyadu wax ka bedela waaba soomaayahay waad mahadsan tahay cumar ilyas baan siinayaa dabadeedna burhaan baan siinaynaa insha allah ilyas kusoo dhawow waan dhawaahay dhammaan ummadda soomaaliyeed ee dunida dacaleeda joogta waa idin salaamay gaar ahaanna ira t v iyo shacabweynaha intaydan dhegeysanayso oo jiilaan iyo dhammaan salaamay anugu walaal waxaan wax ka sheegayaa anugu wixii waqtigaas aan ka ogaa anugu reer dilaan ahaa ilyas baa la yidhaahdaa bowramana waan joogay waqtigaa dhalinyar baan ahaa aniga qaar baa si kale arkay laakiin waqtigaas waxaan ahaa waqti dhalinyara snms ay kusoo gashay anaga oona markaa siyaasad ogeyn aniga wax waan ka fahamsanahay waan ogahay qolyahan snmta gadabuursi uu hubaysnaa oo anu reer dilaan ahaa waan wala hubaysnayn ninkii garanaya oo caawa bowrama iga dhegeysanaya oo isnuujinaya mooyaane meeshii hadla golay baan habeenkii labada habeennimo aanu fadhiisan jirnay hadla golay habeenkii labada habeennimo waxaa noo imin jiray anagoo magaalada gaar ka ahayna boorama oo gabi ilaa dirays og ayaa waxaa noo imin jiray niman slm ah oo ninka cabdiraxmaan la yidhaahdo uu wato oo uu hormood ka yahay in la yidhaahdo inner idel oo reer axmeda aniga been ma sheegaayo wixii hadla golay aan ku arkayay dhalinyarnimadii
un baan ogahay dadka waxa markaas sii saa u sheegay SSDD iyo siyaasad qabow nimankana markaa jigjiga joogeen ninka Cabdiraxmaan baa la soo wakiilinayay ka bacdina boorama la iimanayay siyaasad qabow ee 40 sanana inuu soo waday baa horta nimankani ku soo galeen markii alla markay soo galeen waan gacanta lagu dhigay nimankii ina reeydal iyo nimankii gadiboorsi ee markaa hormoodka u ahaa ee siyaasadda qabow watay Cabdiraxmaankaas meesha jooga oo maaragtay in adoonka uu ah SNM sida uu waday qabowgaas aan lagu soo galay anigu wixii markaa la arkay oo ma sheegaya waayo hadlo gole waa la wada karnaa meesha maqaacadda ku taalay dhalinyartii qaar baa nool waa la iswada ogyahay habeenkii marka nimankani xoogga ay ku soo galeen iyo technical ay ku soo galeen goor dadka la seexiyey ayaa horta lasoo galay gadiboorsi uu hubaysnaa siyaasaddu saasay kusoo gashay kabacdina wixii ku dhacay waa la ogaa ilaa loo yacadda ilaa saylac taa markaan kaga baxo anuu hadalka soo gaabinaya aniga idinla hadlaya dhulkayagii iyo beerahayagii iyo seedigay waa ku maqan yahay waa dhagaweyne waa reer saleebaan kidiga dhulkayaga ilaa maanta afternow waxay siiso oo nimanka isaaqa naga dhexeeya oo nimankaas deerayaale iyo saylac iyo la shuraaka ayaa farteere reer boorama mooyaane horta gadiboorsi heshiiyey ma jirto beerna way noo sheegayaan dhulkaygii laa afternow waa ku maqan yahay seedigii caadaa lagu dilay waa ku maqan yahay nin walba wuu xisaabtamaya marka waxaan walaalaha yeelayahay shacabkan gadiboorsi cid heshiisay ma jirto inamada yeer ee afka Soomaalilanta ku hadla ee boorama jooga waa inama yeero 91 markaan qaxaynay ee madaafiidan lagu garaacayay gadaasheeda soo galay boorama dhexeeda oo Hargeysa waxa ay ahayn aan aqoonin waxaan anigu leeyahay shacabweynaha gadiboorsi aan farbaan meesha ku maqan oromaa ku maqan saa la sheegay gadiboorsaa ku maqan waa isoo dhammaatay in la xisaabtami waayo oo gadiboorsina wixiisi loo xisaabin waayo xabaalaha SNM la soo faqo anigu waxaan u malaynayaa way soo dhammaatay xabaalaheenna iyo siyaasadeenna iyo siyaasadda qabow ee lagu dilay waxaan shacabka gadiboorsi ka baryayaa 50 sanaa siyaasadda qabow lagu dilayay siyaasadda qabow waa inaynu la jeeblayno xaqeenna iyo siyaasadeenna waa inay noqoto mid gundhig ah hadalkana waa ka baxay aad baad umaadsan tahay iminka waxaan kusoo dhawaynayaa Burhaan may maqlaysaa Burhaan Burhaan Yacquub wuxuu joogaa dalka Faransiiska waa nin kasoo jeeda qoomiyadda Canfar Burhaan ku soo dhawow barnaamijkan maanta soo dhawow Burhaan soo dhawow wixii aad ka oranaysid maalinta wixii meesha ka dhacay qoomiyadda Canfareed ee meesha lagu laayay soo dhawow yey anu wala afar fatiyabeyo gaddag yarxi faysal ka saakuna akil yoda yusey weysa akil jilani abe soomaaliya fatiyabe lakad kaaduna barnaamij yani himmeyi tuna laatu wacdii toobakuyu afar umataka ilaa ninaani keli inkim taadigeen fadhintan ahay booramala ali mirax askara jabhatay ilf migaal usugte tokeli siyaad barre abootanan sugeeyan dhayu tukeli tuumari mangistu didda sugeenihi jabhata sugeenihini waadina jabuuti fan waysa jabhat xaagida ak kaaduna gabakaliinihi tukeli jabuuti soomaaliya siyaad barre jabuuti fan kembaro gaxakeeniki ila yeemili boora ma sugeeni gada bursi baro sugeeni gada bursi sinni gabad kimbe yahay tikahi jabuuti frontier ilkan hayaa ito adina tukeli jabuuti frontier ili tukeli jabuuti frontier ilkan yaw adina jabuuti tulad kini garaite jabuuti askar kini garaite wo ma askar ayten sintikiki asakuna barulu masudat le zakariyay mahammad jamaay tamariteta kini garayatehi nabsi kini hidak gheni tukeli bar bara nafsi keni dhageene bar maahi bara gira keni dhake waadina sidi haa farano muun tukki kudeheni awsa gureenihi aha gidata yukuduma abdallad dhabir kalikadu maggum isi lai bire diabesuge usuk kaaduna uo mara kaaduna listi leet awatlehi maggum kaaduna tuhut kaadu usuk diabesuge asakuna
أفرت تكه تنمين جبوتي لحقنا قد برسو تكه ويسا أمت سلانانك أمت إدانانك أمت رومان باهانما أنا تنمين أنو إني ينمو نسحكيت ياي معيت يهمناي أمتا ويسا أفر كنونمو بناتم عدانا هيني واديك قد برسو كنونمو قادونا قد برسو عدانا ما رمح تنمي بناتم إنو تنمينا إسلام ديني قادونا نيس معيت يهمناي ننو أساقونا فيصل أبرور كادونا أساقو أيرو تي فيديو كادا يوسين كادونا تكيهتني الناس حقوي أن احتني ما يسكوت الله تبكي مفقنتا قد برسو عدانا مجبوتي المفقنتا أفر عدانا مفقنتا Pufadinta, fadhuko miyadkinni wayi jubuti ya buke ya mara, anna ka gita melinuhu binadama wukidu ya rabar idanama mamnu uktini, tikkih tenimi asakuna kaaduna anna tenimi kera kaaduna dawat illi fakki midih, kaaduna binadam idih ya mari wakti geyni hinnay kaaduna siyasatit bidimitikiki, gabaka kututubahti bari kaaduna gadabu sita binihi. جبوتي تكاي أفرد كادونا وو بورمك السوغي يمرا إديه يا مريكي تكادونا بلا كيني كاريجيني كل كنو مرا كيني كاريجيني تو مرا أدلفو حكم باكسلونو موي أساكونا تو مبهتمي تساكونا نتو بكو غدبورسي نكاديه كادونا نكاديه كادو غدبورسي وسنو مقوم كادونا كبدابنا سو ماليلان حدل كادونا كيني تيادكي أكل كادو جبوتي كادونا حسن غرد دايو كادونا idim kaadu keenni tabiini hinen idibit kaaduna usunu maggu adina jibuuti xaddul iddiyaabun mutu dinnoonummay maggu midya xaddul iddiyaabini maggu markaadu keenni fediini himmay nonu hininni yammaraha binaadam kinnuku inki maraay muslimiini hanu ku anna tanimta kin mufaddintaay anna tanin kaaduna aysa kudiri laha aftabu kabaana paddinta iyaana mala توه حين لكادونا قل مصنع توه لقل مصنع نيتو لقو قد برسي رأي بري حدرو أمت سلانان كي أمت بايسانا ما تايس قد الله رأتا إيانا ما أساكو نيك والا اللي يقول سيني ويسا واس وانكو صور دي بي هذا الكلام ويه عد بال ما صدت هاي برهان عد بال ما صدت هاي ان إما كان وحنو يريا أو سيني يا مرد جالية دا صود أفريكا أو كجو تفار أحمد مغلسة فارح عسكري المغلسة أوكي كل سؤال دواو نمعان نمعان أما حسين هذا المغلسة سؤال دواو والله سؤال دواو الله وبركاته وعليكم آه نمعان نوح إبراهيم تاني نمعان نبقى هذا الشيء ما شو كتير ما والله سلام يا نمعان شهرية دا سمران سيدا مجد بورسي ملك سيتوك ترى سلام يا أنا أميدون ما كان لا يعقد سلها وني أو شد عي ويد مصون قنيان لكن سيدين قلنو قلنا مالين تدبا تدو قلنا عدي داد حسي كرا و الدوية دا والارك دي سود عفقا دان شوكنا ANC بريغي حرنما دا اي كوشك تيد دا قادة مسي اردي للاي بالله حسا شقالة للاي بالله حسا إنه نعم داد عفنما دا حال كاسي إرين وداد كيني مالين تال حسوقي اي نوكا هل كروينين نقارسي سي نعموا ماشي قفك بدي آدن كا بل هو قرب شو هو سيسوي وبك سيرين وقولوا قلنا ما علم تي دباتو غادي شو غادي دد خسي كلا هذا من كل وين بحكم سنه كنا ما جرتبا بركا وا ان اينو سيده او دقس بدن اينو كو كم بين كرينا او ولا لينا كرينا ما علم تاسي حسن او ان لا امسد وي تاسانو اد اد ما ستاي وي نمعان من مغلسه في عاد في عاد نمع قف كلمه قال لي من محمد مسوح حسين واني معان واني معان واني معان بعد حسين كسو دوو هيا هنا هذا المالسين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعد لما نطق قبل قرياشة برنامج توام عمبلينا يا بعد ايرو تي في اي نوسو تقلسة عاوين برنامج كان اي نوقبتان لما نمد الصومالية دي برنامج كان دعوان سعمد قلسين سنة ايقنا anu rajayn ya gool en anigu ah xuseen abdul xuseen kiileete markii hore halkan caawa barnaamijka lagu hayo oo ah broadcaster en horta intii maalinta ku dhimatay asuuqi ka dhacay magaalada boorama allah u naxariisto intii ku dhaawacantayna allah u booga dhayaan leeyahay laakiin arinta meesha taala waxay tahay waa arinta kaliya yani maanta soomaali iyo reer sheekh samaroon
لحتاله أباهن إلا ويديو وعن سؤالش كقبا واحد هاي فلما لقصوا باللعبة لحتن كي مركي قبلاد وقوي يقوى فرط الاسكوتري حفيسيا دي أدي السببا إيا حمر أكل التقي أنا قلنا عن وحكو درسليني أيام ما أنت هارت لنلغو سيري ومركا لنو أن سوء أخي أما عن دراسات بسميه سببا كلفي أرنتن إن حسوق وقد عبور ما تارجن لغا بكتو مركا سياسته قبل كإسديدي قد برسينا لغو سيري ومعنطا إلاي معنطا معنطا عن جوغنو أي تهيب أنك أنكن لقنا لحدن كاسانو مرتي سياسة صومالي يقولن مركا لإرادة أو يعني بيلا لو قيب صديق لك لقاتي قارك معاشين قارنا إميل مريين أنا قرطو صومالي معنطا وحنو يالا أما أي نوغو تلقلين وإلا أبو برتي مجرسو أيضو تاسي إجرسو هادنا قفك قيدة بورسي معنطا تاسيقو Somali siyasa di Somalia de bariga geeska Afrika wax laga qabanayo siyaasadaha kale la degan ay la qaybsaneen aanu waxba ku lahayn haddana maanta wili bana si xaqiiqay leh waxba kama dhicin magaalada Burma taas waxaan dhigi la waayaan daro wax loo baahan yahay qofku inuu dib isugu noqdo aan xafiis ba ka dhisan magaalada Djibouti oo ciidan leh oo ciisa xafiis kala ka dhisan magaalada Hargeysa oo ciidan leh oo isaaq ah jigjiga xafiis kale laga dhisay oo ogaadin leeyahay oo ciidan ah gudaha guddiga ku jira waxba looma ogolaan maanta aan joogno magaalada xamar siyaasada taala gudaha guddiga waxba looma ogola sida dadka kusoo dhawow walaal ah marka barnaamijkan maanta wixii meesha ka dhacay horta waxa ahayd xaqdaro waxaan ka shaqeynayay labadii siyaasadood labada wadan ka kala jirtay wax walba meesha ka dhacayna waxa loo riday ama sida loo sameeyay umadaana loo xasuuqay waxa ahayd aano mid oo mingisa u qabay oo dargiga xafiiska Addis Ababa uu isagu aarsanayay iyo mid reerka deriska la ahaa Isaaq oo iyagu markaa taladii ay isku qabteen Soomaalinimada iyo in yaani Soomaalinimada la burburiyo annagu Soomaalinimadu waa difaacaynay jeen ugu soo gashaba iyaguna weerar bay ku ahaayeen kelidoodna ma ahaayna Soomaali oo dhanba Soomaalinimadu weerar soo noqotay marka waxaanu noqonay reerka kaliya ee loo dilay Soomaalinimadu ay difaacayeen intaas aan kaga baxaya aad baad maasuubtahay aad baad maasuubtahay kuwaasna waxay ahaayeen jaaliyadii South Africa een gabagabada barnaamijkan aan ku soo celinayna jeelani maxaa ugu dambeeyay ku soo xiraysa barnaamijka doktor kiba ku jira Faisal oo doktor kiba ku jira doktor kiba ni lawnay doktor duktiye oo asagana qadta telefoonka ka jira oo yaani sababo jira abado doktor soo dhawow hawada Okay. Mr. Burhan, loo burburjiyo oo loo soo baxo ee waxyaabaha meesha ka dhacayna wax la dhigaysan kara maaha ee uuna ogaanayaa dadkan lay waxba meesha lagu dilin inina cidba kaga dhiman meesha ila fudud tahay in hadal ay yiraahdo laakiin hadii ay dareemil hayeen wiilii hooyadii iyo wiilii aabihii meesha isku wayeen ee uu ku adkaan lahayd in hadalka ay yiraahdaan kan waxaan dabaa inaynu geyno meel kasto oo sharci aan uga yeel karno oo deetana markaa loogu soo bandhigo intaas ku soo daray aad baad maasuuday doktor duksiye oo qadka telefoonka asagana kaga jiray jeelani ku socdo horta waxaan soo dhaweynayaa aad baan ugu mahadcelinayaa taariikhda dabta geeyay burhan waa nin taariikhda gadabuursiga iyo canfarta ka dhaxaysa yaqaana waa dad fahamsan waxaynu isku nahay innagiyo canfar intiinu gumaysigu iman in layna kala rarin ee cadowga layna soo dhexdhigin aad baad u mahadsan tahay burhaano intaa waxaan ku darayaa jeelaan waxa gadaal u fariiso
waxa yar gadaal fariisado raali ah ay iga raali ah hada waxa weeyaan horta mushkiladan ina haysta waa waxa ka sheekeyay sheekha aad isku ma naqaano muxuu ah magaciisa sheekh maxamed aadan ilaa yaliila sheekh maxamed waa runtii weeyaan waxa dadka lu gooyay gadabursi iska cilaa waxa lu gooyay gadabursi waa runtii maantana kuwa hortaagan in dadkii la xasuusto oo loo duceeyo si ayna beritoola tii shalay dhacday xusuustu maxay tahay in loo duceeyo iyo khaladkii shalay dhacay inuuna beritoola dhicin bini'aadmigu waxaan wax loo xasuusanayaa dadkii dhintay idina soo celinmaysa allah u naxariisto wixii dhacay wuu dhacay laakiin wixii shalay dhacay si ayna dib ugu soo noqon dadku waa inay aweer u ahaadaan waad aragtay adduunyadoo dhan bay ka taagan tahay mushkiladdu maxay noqotay hadda markii ninka dadkiisii la laayay isagoo dan yaroo gaara wata uu yidhaahda waxba kama dhicin meesha mushkiladda u weyneedna haysataa wata jahliyaddeenna waxa madaxa ka qabsaday dad dan gaara wata anigu dhagahaygaasaan ku dhagaystay sheekh cabdillaahi sheekh cali johar waa sheekha waa sheekha baaladka waa ninka ugu weyn waa ninka ugu ixtiraam badnaa intuu warqad halkaasoo istaagay buu ku leeyay wax alla wax boorima ka dhacay ma jiro reerihiisii oo dhanna way ku baaba'ay iska daa maayarkii magaalada faamiligiisii wuxuu qabay inala farrug waan wada garanayaa maxamed waan aqaanay si wanaagsan gabadh quraa ka nool oo minnesota joog sagaal bay ahaayeen waxa meesha ku dhintay iska ilow dadka kale iska ilow canfarta in la iloobo maaha haddaad taada uun ka hadashid ta labaad dadku waxay ku celceliyaan dila iyo boorama war xasuuqu ilaa etoobiya ilaa xerageel ilaa maxay ahayd besheedeer taankigaa dadka la soo marinay from hargeysa ilaa lowyacde maydku u yaalay innagu waxaynu ka hadlaynaa for example sheekhu booramuu joogay waa runtii kii ha u dhigayay diinta markuu albaabka ka baxay yaa la dilay waa kan markhaatigii oo nool soo maad garan laakiin inta boorama iyo dilo lagu laayay waxaa jira in badan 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 oo looma ooyaan wax alla wax dilayaan la garanay oo la ogaadsanay afkiisuu ka sheegay intuu booyada gaasa soo qaatay inay sii eryanayeen dadka marka cabdillaahi dawar waa canfarta exactly markuu oromada laayay 300 oo oromaa iyo buurta cas ku dilay kayos bay ahayd argagixis baa dadkii ku dhacay wax alla wax dhacay dad dhex joogay baana war uhayd waxaa layga sawiro layga soo qaaday 91 guriga diisigu hawda garaan jiro hortiisa islaanta uu dul maray taangigu ee lafaheegii iyo cadkeegii halkii ku baabaceen ilaa hadda waan hayaa sawirkii oo wax alla wax ka hadlaya miyaad aragtay thousand dadku waxayna kubaa ku dhintay 700 war intaan la garanayn baa ka badan allaha u naxariisto laakiin waxaan leahay war dadka jooga gudaha dadka gudaha jooga ka qarinaya ee because ama inankiisa shaqo yar haysta ama isagaa wax loo soo tuura kuwaa iska qabta cid kale oo wax ina yeeli kartaa ma jirto haddaynaan iska sifayn kuwa innaga inaga mida ee u adeegaya intaanba kusoo gudlaha waad maadsan tahay gebagebada kusoo istaqaana sheekh maxamed aadan ilaye kusoo dhawow waxay adiga baaqa aad diraysid dabcan hadalkii waad dhammaysay gunaanadkaagu muxuu yahay gunaadki horta wuxuu yihi kelmad baan odhanaya gunaadka waxa weye waa qadiyad muhima qadiyadani waxayna mudan tahay in xaggeeda la siiyo intaa ka hor horta waxaan odhan lahaa kolkaynu taarikhaan iyo howlahan oo kale ka hadlayno sidii marka hore baan tilmaamay xajmigeeda aynu siino waxa weye qadiyadahani qadiyada shaqsi iyo hawl iyo dad ay ka dambeeyeen maahayn maalmaha way socotay qadiyada ah in lalahaa waxa wey ciidamadan meesha idinla joogay ee aan deegaanka ahayn hubka ka dhiga iyo si aan u dagaal uga dhicin iyo yani sidaan uga dhignaa iyo howlahaasi way jireen yani ereyada waxaan diidanahaya ama shaqsi aan ku hadalka adayno ama howlahaas waayo ereyadaas way jireen oo wadahadalka uu socday laleeyahay dadkan hubka halaga dhigo siguna dagaal meesha uga dhicin oo waxa deegaanka iskugu hadhaan
iyo dadkeen intanon intaas oo dhanbaan wada soconay kuma dhigi karo ee qadiyadana caas ay odayaal ku jireen way jireen laakiin shakhsiga yaani Cabdiraxmaan iyo hawlaha la soo qaadayo waxaan ogaa inuu ninkaas joogin oo jiliga joogay maalmahaas waxaan sanay marka qadiyadaha inaga waxaan oran lahaa inuu ama qadiyada inuu dan leenahay ah waxa dhacay meesha iyo waxaynu ka sameynay sax waxaan u baahanahay wax weyn walaalayaal waxa tala u baahan horta inta nool kuwa dhintay taariikhina inuu qoray u baahan yihiin waxaan u baahanahay carabtu waxay tiraahdaa yacni wax weyn in mugdiga aad lacnadasho waxa ka haboon inaad hal shamac shido an tuli cashamca khayr min an talcana dalaam mugdi iyo dhib iyo howlo markay jiraan haddaad tiraahdo mugdigu wuxuu yahay hawsha wuxuun yahay waxaan waa sidan kuma taga sidaa laakiin haddaad hal shamac shido waxa weeye mugdiga qaybaad ka kaxaysay waxa inoo haboon intaynu waxa weeyaan calaacalki iyo hawshan iyo hawshan wadna inaynu qadiyada camaliya ku dhaqaaqno war maanta waxa weeye dadkaasi inaynu cilmi baaris markas cilmi baarisa samaysano aqoonyahan baa laynagu sheegaa dadka uga aqoon badan gobollada laynagu sheegaa inaynu markas waxa weeye ummaduhu ay usoo doontaan taariikhda iyo hawsha usoo doontaan oo waxa weeyaan muxuu ahaa sida muxuu ahaa saasigeya raalle ahow waxaan rabaa aniga howlo kale yeelle inaan ka baxo dee intoosta uwa cabdurahaan anigu waan inaga baxaya iga raalle ahaadana waayo wakti baa marka waxaan u baahannahay waxaynu u baahannahay inaynu dadka waxa weeye qoris lagu sameeyo la dabagalo diiwaangelin lagu sameeyo intii dhimatay intaan ka heli karo siday waxu dhaceen waxuu dhan inaan diiwaangelin waayo taariikhdi aanu joognay baa been laga sheegaya beri caruurteena maxaa gaadi doontaa wixii aan hadda hayn wax ka duwan baa gaadi doona si taariikhda dhabta ah da'da yar iyo hawsha dadka dambe loogu raro waxaan u baahannahay in waxaan la qoro oo si dhaba loo qoro in aynu wax weyaan dad samayno diiwaangeliya hawshan dadkii dhintay wixii la heli kara qora siday waxu dhaceen oo dhaba qora ayaynu u baahannahay waxaan u baahannahay in wax weeye gobolkeena maanta meesha jooga dadkan aan ka caban inay leenahay xusina laleeyahay waraan laleeyahay waxaa lagu maamulaa waxa weeye gobolkan waan tagaa mar walbaan ku noqnoqdaa waxa afar qof oo shaqaalaha iyo afar odayo wax la siiyaa lagu maamulaa oo la yidhahdaa gobolkii baa sidan aaminsan iyo waxaana sidana maalinta waxa weeyaan dan laga leeyahay wax laga saxeexayay hadal in laga duubo la doonayo waxaa loo yeedhaa afar odayo mushaar yar la siiyo iyo afar qof oo shaqaalaha ayaa loo yeedhaa waxa u yeedhaa waxaan bara saabka deegaanka maaha ku-xigeenkiisuna deegaanka maaha xoghayaha ninka xoghayaha telefoon dira aruurta waxa weyaan wixii laga saxeexayana halkaasa laga saxe markaasaa la yidhaha gobolka wuxuu aaminsan yahay sidaa gobolka nabad baa ka jirta gobolka maxay baa ka jira gobolka waxay nabadi kama jirto waan tagaa mar walbaan tagaa januari ugu dambeysa waan tagay nabadi kama jirto nabada dee wax loo yaqaan baan yaan fahamsanin baan umalanaya nabadu maaha in xabadi kaa dul dhacay nabadu taa maaha nabadu way ka ballaadhantahay intaa haddii aan waxa ilmahaagu aamin ahayn oo goortii la doono la afduubanayo oo goortii la doono la xidhayo calan baa lagu xidhay shan iyo soddon gabdhood oo waxa weeyaan maalin dhaweydoon tagay meesha gabadh kamida oo ka qaxaysa dadkii la xidhay ahaa oo ka qaxaysa degmada oo lama arki karaba wixii laygu sameeyey awgeed ayaan diyaaradda la sii raacay markaasaan wareystoon ku yidhi bal ka waran maxaa laydinku qabsa sidee laydin qabtay waxay tiri 5-3 baan ahayn waxa weeye kuwa iyagoo calamadiisita lagu qabtay gabdhahaas waxay tiri tire intee leeka iyagoo qaaqaawan baa la qaaday oo ay dharka ay sideen calankiibuu ahaa waa laga saaray stationka boorama lagaga saaray ilaa gebile iyagoo qaawan baa la qaaday gabdhihii jeelka ku jiray meesha lagu geeyo kuwa isbiirto iyo khamri iyo maxay lagu xidhay ahaa ayaa maryahoodii siiyey waxa weeyaan intaasoo cishana waxay intii la gurayay ku qaawanayeen waxaas waxa weyaan dadkaasi waa nabad bay yihiin yaa odhan karaa nabaddu maaha inayn xabadikaadu dhacaynun maaha meesha waxa weeyaan jabhaddii maalintaa qabsatay baa sideedii u maamusha waxa weeye dadku degaan odayaasheenni hawsheenu 1993 iyo waxay sameeyeen wax somalilan la yidhaahdo dadkii ha ku heshiiyaan laleeyahay dadkii kacaanka ahaa iyo dadkii SNM-ta ahaa labadiibana ha lagu aaso wax lagu heshiis yahayna la sameeyo laakiin waxa weeyaan SNM-tu way ka noqotay qadiyadii way ka noqotay way la soo baxday SNM-tii dib la soo baxday maalin kasta waxaan maqlaa mujaahid nin jihaadi waxwadan la xoreeyey howlaan maqlaa war annagana lama xorin xor baan ahayn wax weyn nalooma dagaalamin cidna umaanaan dirsan oo noo dagaalama maanaan odhin haddii waxaa ka sheekeynayaan dhulkii ay u dagaalameen iyo meelay u dagaalameen hay joogaan meelahooda ha ku ekaadaan waxa weyaan degaankani degaan furaba marka waxaan doonaynaa in waxa weeyaan ama waxa heshiis lagu yahay oo xaqaaga iyo hawshaada xeer kuugu jirta ama aad oo xeer kuugu qoran tahay ama xaagaan kuugu jirta inaad haysato ama waxa weeyaan inaynu muxuu ahaa waxaan wax dhaba aynu isbeddel dhaba ka samayno marka waxaan u baahannahay maanta waxaan ku calaacalaynaa caruurteena ma xusi karay hawsha war hawsha halku weyn bay noo taalla waxay noo taalla in deegaanka waxa weeyaan somalilan waxay ku dhisan tahay awdal
man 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 ay ka tamar doontaa Soomaali wax dheer ma jirto waxaan ku barig way iska tageen oo kuma jiraan afar qof oo lacag lagu hayo gunno lagu hayaa meesha dhex joogto muxuu aha reela saarada inta kale way iska tageen wax weeye raawdan baa xul lagaa hadii raawdan maanta ma yeeyiraahdan wax Soomaali la ilaa ma jiraysoo waayo tabdheer iyo weyn ba Soomaali dawlad ma noqonayaan laba gobol dawlad ma noqdaan laakiin wax loo baahan yahay cidii oran lahayd ma oran lahayd ama waxa weyn xaqeed iyo wax sidii kale xaqal isma siiyo inna kugu keenmayso een saxan dahab kugu keenmayso inta ritaal raba dadka inay ritaal la doonayaan way naga calaacalayna ilmahaaga dad calaacal kan gudbisana barito waxa weeyeen ka abiye cabin jiray uu ayaa ka dhaadhicin qof badan jirta waxa iskii jirtay waxa weeyeen sidana wax laga bedelo ee qadiyadeen waxa weeyeen een hawl tan ka badan hal sameeyo oo ficila ma aha wax een hadal ma aha ee waxa weeyeen dadna midna way la aaminsanaaday qabiil ismahayaan maanta waxa weeyeen reero xisaab iyo gudbis ismahayaan dadku waxa iskii jecel yihiin ma jiro niman siyaasiyiin ah isla inta aan ku koobnaano waxa weeye asan baa laysay asan minu horeen u maynaan ahayn mana noqon karo mana noqon doono laakiin waxa weeye saaki gudbisa jaar bay hanay waa dad isjecel gacala waxaan ummaduhu maaha qabaa'il kuma dhexaya dagaaladu marka inaan eriyada qabiilka ee kicinaya xasaasiyad ma haynin waxa sameeyay way dib u durman yihiin iyaguba oo dhexdooda is durmayaan laakiin waxaan ishaynaa niman siyaasiyiina mujrimiina cid walba leh innaga leh iyaga leh oo waxa weeyaan mabda'a inay dadkaasi noolaadaan aan doonin bal doonaya in layska dhex qaado oo wax weeyaan laga saaro muxuu ahaa jabhadii sanam wixii ay ku heshiyeen maalinta qaxa ka akhriyeen ayaa hadda la wadaa in jabuuti laysku xiro xiis gabayadoodii waxa ka mid ah yani xiis iyo jabuuti isku xiran xeebtii dhararayd xeradoodku feerdhaysa saar xawliididiya wax laga akhriyey weeye maalintii qaxa laga akhriyey weeye xameytidii dhexteed labada reer xididka loo saar waxaa lahaa qaasim baa lahaa xameytidii labada reer dhexteed xididka loo saar waa iyo xameytidu waxa weeye waa awdal weeye waxay lahaayeen xinjirtii madoobeyd la tuur xadantadeedii akhriya gabayadii akhriya meesha ka tiriyey tiibaa socoto waxa weyna laska dhex qaadan la rabaa yaa raba waa jabhad ma aha reer maaha qabiil maaha marka waxaan doonaynaa in xaqiiqda aynu gaadhno dad aqoon lagu tilmaannahay si aqoona inaynu hadalno inaynu samayno waxa weeyaan daraasaad iyo wax qoran ilaa imika ilaa 19-kii weli liiskii dadka lama hayo intaasuu jeer baa laysku dayay in lasoo ururiyo wax laga gaadhay ma jirto marka waxa weeye bishan bisheeda inaanay imanin ilaa inaan sababtii iyo dadkii dhacay iyo wixii dhacay iyo muxuu liis inkay la heli karaba innaga waxaynu qoyaan ka baxay waa maadsan tahay si aan waan soo gabagabanna burhaan baan kelmad siinayaa cumar iyo ilyas raayi raalli ahaanaysaan burhaan soo dhawow maxaad kusoo gabagabaynaysaa waxaan u cunayaa namu arxami waysaa dumatik yani kasitaan aan fadhinta binaadam rabtihtan binaadamah kaadu yalli raxmat ayna aysa ku dirilah kaaduna tannahtanin kaadu ka hadka waytannah kaaduna gadabursi kee ini tuobako gadabursi kee nanu kaaduna italdih gaxanihi tannahtanibinti asaxake kee tannahtanim akke kalaanan fadhinta tohinki kaaduna binaadaminnottaniimi islaandiinittaniimi islaandiininee asgallee baaruniit asgallee tuobakoninee asgallee maggoniit asgallee tun naggarakaay yitoobakoyu maxaay asaakuuna yeniyan barnaamiji weysa faysal abron nehdhayo sihay kaaduna kulsadhigata kaagaxsa kaakikay maritita akkedasaakunedhayo sahaytay geerak kaaduna tannahtan waanil kaaduna yaabak kaadura cinnomayi geerak yitoobakoyu maxaay nanu inkihi inki marahnanno inki qoumitahnanno muslimiinihnanno tuobakohnanno tukkilto wacdina ummad muslimiinit boodahtan umaaneeke muslimiinit boodahtan yani umaaneeke kedeemannuke waysa asas ummatak asas baysaana ummad kedeemannuke qabiilatal yani ummad sida ciidaananke tiyaanamalaa tuhul kasaaku kudin lahaa saduh gaxinno tuhkaadu asaxabkinno taway kaadu nengedehi waysa tengele toobako yali inaabay innahay muslimiin diininke islaam diininte tengerehtan toobako keninohoy tuhulkaaduna inkihi toobakoy itta cuukenno itta ahkaadu arxinno tonnahtadi marxihi wassalaamu calaykum faysal aad baad u maadsan tahay kaasina wuxuu ahaa burhaan yacquub oo ka tirsan qowmiyadda canfar oo iminka ku sugan dalka faransiiska maantana marti noogu ahaa kana hadlayay dadkiisii lagu xasuuqay maalinta gabagabadii barnaamijka ayaan kusii siqaynaa cumar kusoo dhawo maxaad kusoo gunaanadaysaa barnaamijka marlabaad waan salaamayaa waana salaamayaa burhaanu
iyo akhyaarta kala waan salaamayaa gabagabadii waxaan leeyahay maanta waxaanu joognaa waqti wanaagsan oo taariikhdi iyo waxa dhacayba lagu diwaan gelin karo wala diwaan gelin aanu badan baan hayaa oo diwaanka dadkaasi ilaa iyo mataqaanaaye 700 qof liis baan hayaa aan sameynay mataqaana waan hayaa xataa wareysiyo aan ka qaaday dadkii dadkoogu lagu laayay baan haynaa oo mataqaanaa inaan maxkamadda aan u diyaarnay aan ugu talagalnay wayna socotaa ilaa idankiisna hirgali doontaa dadkii dhibtaa geysteyna inta ka nool maxkamad waa la geyn doonaa ayaanbaa iman doontaa dadkaa maxkamad la geeyey way soo socotaa roobaa maalin laguma wada dhisin laakiin way socotaa waa broses fiican oo socda weeye waxaan ku baraarujinayaa un dadka reer awdal meel kasoo joogaanba qof kastaaba qof aan qof kaga dhimani ma jiro maalin baan dhegaystay nin hargeysa ka hadlayay oo wasiirka u qaafta iyo diinta wuxuu yidhi dadkii maxaan ku raadaayay la laayay ninkii aan nin kaga dhiman buu yidhi mataqaanaa aakhiro cid u shafeeca qaadaa ma jirto buu yidhi yani diinta loo isticmaalaya in qofkii dhintay eesanam ahaa ee la dilay shahiid buu ahaa buu yidhi markaa ninka shahiidkiina dadku u shafeeca qaadaa markaa ninka aan cidi u dhiman baa yaa dhib qabtu yidhi oo mataqaanaa shafeec ma helayaan buu yidhi dadkaas marka waxaa leeyahay war dadka shuhadada ee dhab tahay waa dadka reer awdal ee aan waxba galabsan ee iyagoo guryahoogu jooga oo aan hubaysnayn la laayay oo la xasuuqay la dilay weye laakiin maanta waxaan leenahay dadka allaha u naxariistaan leenahay ehelkii qaraabadan sabiriyaan baan leenahay laakiin waxaynala gudboon waxa weeye inaynu taariikhdaasi noolayno oo aynu meel ku ururino oo aynu xusno kolba si loo xusi karo waayo waxaan aaminsanahay anugu gobolka in la haysto gobolka waa la haystaa maalintii lasoo galay ilaa hadda waa la haystaa waxa lagu haystaana waa afar qof baa lagu haystaa oo shaqaalaa saa sheekhu sheegay afar qof oo shaqaalaa iyo afar oday odaygu subaxii markuu soo kaco telefoonkiisu eegaa saadkiisa maalinta dal naga leeyahay saadkiisa markuu dhilo yidha waxa ku jira $100 ama waxa ku jira $107 ba ku jira waa maalinta dal naga leeyahay markaasaa inanka her loo diraa oo la yidhaha soo ururiya oo meel hool iskugu keen hool baa iskugu keenaa haddaanu nahay somalilayn bay ka bilaabaan yacni quluubtoodu way ka duwan tahay iyo waxa afka ka leeyihiin way kala duwan tahay anugu odayaasha waddanka waan tagaa odayaasha waan la sheekaystaa waan la fadhiistaa waan sugagaranaa salaadiinta oo dhan xataa ku dhawaaqitaankii outer state suldaan aanan la hadal oo aanaan lacag siinin ma jirto suldaankaasa lacag baan u diray markii lagu dhawaaqay outer state waa raacsan yahay waa ogol yihiin qadiyadda waa ogol yihiin laakiin waxa weeye wuxuu ku leeyahay adeer dee maanta halkan aanu joognaa wax kale ma hayna waan dhex fadhinaay dee intaan wax kale helayno waanu iska dhex fadhiyaanaa bay kuleeyihiin markaa waxaan leenahay maanta waxaa la joogaa horan u sheega waxaan somalilanta ree awdal baa saa u haya saasay u sidaan hadday sii daayaan somalilan waxala ma jirayso hadday gobollada bariga oo dhan soo galaan oo ree awdal ka maqan yihiin somalilan ma jirayso xaqiiqdu waa taa weye reer awdal bay somalilan ku shaqaysaa haddii ay ka baxaan reer awdal maanta ay noo yidhaahdaan of soomaaliga noona waa ku jirtaa haddaad awooddaada garan weydo waxa weeye waa waxaad noqonaysaa maroodigii awooddiisa gartay dee markuu dhibanayay marka reer awdal waxaan leeyahay dhalinyarta waxaan leeyahay oroodayaasha ha tirsanina siyaasi ha tirsanina siyaasigu waa laba waa mid raran oo hadda rarku saaran yahay oo meeshaasi ku jira oo maxaan ku dhahaa shaqaalo ka iyo mid rar sugaya oo shalay ku hadlayo lahaa dadkii maxaan ku dhaha shalay ka hadlay ninkii yidhi mataqa rebogr weerbood mahne qadiyadii dadkii suuqa laga wareystay ee publica ee suuqa jooga la wareystay yidhi dad waalan bay ahaayeen buu yidhi ninkaasi rar buu sugayaa in la rartu sugayaa marka ninka rarka rarani ma hadli karo wuxuu leeyahy haddaad hadashoo tidhaahid dadkana xaq bay ku taagan yihiin haddaad tidhaahdid waxa lagu dhan rarka lagaa furay oo la weeriyay ka kalena wuxuu leeyahay haddaad maanta hadasho oo tidhaahdid dadkani xaq bay ku taagan yihiin cidi ku yeeri mayso marka waanu guulwadeeyo yidhaahdo mataqa dadkiisa waanu xaqiro god ku rido yidhaahdo waxaa dadkaasi sheegeen been bay sheegayaan waa dadkaasi airbodka qaar la geeyey shaqaalaha waxaa la yidhi airbodku waa furan yahay waa la furanaa waka qalabkiisii hadda 49 baa la xidhay antilaw buu xidhan yahay shimbiraha ka hadaafay oo ku dhala maantana wax lagu leeyay airbodka wakaas marka gabagabadii waxaan leeyahay reer awdalow fadhiga fadhiga noqda haddaad marka afar qof oo idin shaqaala ahay iyo afar oday oo mataqaan maxaan ku dhahaa wasaaradda arrimaha guduhu ay mushaar siiso ummaddii dhannayd loo duleeyo taasi sii socon mayso waqtigaasi wuu soo gabagaboobayaa ilaahay idinkiina waxaana dhallinyada u kacday maanta ee dalka iyo dibadda oo ku nool sidaad u kacdeen dabka isku qabsada diyaar baal adduunku idin yahay maanta cid maanta maanta aan diyaar idin ahayn ma jirto
goonis ku taag Soomaaliland la yiraahdaan ma jirto wixii lagu heshiiyay waa laga noqday adiga maxaa ku diiday markaa aad ka noqoto no more wax la Soomaaliland la jirto heshiis dhacay hore u dhacay wixii waa laga noqday maadaama wixii laga noqday adiga maxaa ku dhigaya waxa suugaa maanta lagu raado maxaa ku raadaa ay ma dhalay sidii lagu raasi suugaa ama gobolka laga xidho saa sheekhu sheegay lagu dhex laga dhex qaado ma taqaan meesha oo la yiraahdo Hargeysa maxaa ku raayay Djibouti wax u dhaxayo kala ma jirto ora looga hadlay sabista ka hadlo cid u dhaxaysa ma jirto sayraciyo ma taqaan maxaan ku leeyahay Djibouti iyo Hargeysa maxaa suugaa markaas ummaduna haday iyadu ummad noqon weydo nool oo hayo noqon weydo ummad ma noqoto way baabada aqooni wax qoodo xuma tarto aqooni wax ma tarmeeso aqoodu wax noqonaysa in sidii hindida shaqo tagto waa tamaanta dadka haysata nin wax bartay oo shaqo taga aqoosi aqoon waxaan ku raaqoon yaankii ugu weyn ree awdal muusu hoos fadhiya askarigaasi hoos fadhiya aroy shaqo ka sugiya halka shaqo ka awran lahayeen ee gobolkoogaasi ay calan u taagan lahayeen ay wax ka noqon lahayd gobolkoogu ashuurtoodiiba ayaa lagu qoodanaya markaas lagu leeyahay waliba ashuurteeda ay cunaan marka waxaan leenahay waa ummada bareeruga anuu mar walba waxaan hadaa wax arka waxna maqla oo hadla inta hadlaas leeshaan ummad baad noqonaysaan hayo oo nool haddii kale waxa weeyaan cid ku siinaysa ma jirto qof wax haysasiiya siyaasadda markay noqoto siyaasaddu ma aha wax la haysasiiya hadii la haysasiiya maaha waa in adigu soo baxdo adoo wax lagu xidho lagu adu dulowdo si ummadda ka dambaysa ay ugu noolaato nolol ugu noolaato laakiin haddaad ka baqato tidhaahid waa la xidhayaa iyo waa la dilayaa hal lagu dilo hal lagu xidho laakiin inta ka dambaysa raaxaysan doonta marka intaas ku soo koobaya waxaan leeyahay dhalinyarta waxaan ku soo gogoyaa waxaan leeyahay gabayba wuxuu ahaa dhagomaleedihiin mise dad dhowahan dhufaanan bay tiimaan lahayd taariikhdaasina iloobi mayso ama mataqaana dadka ree awdal iloobi maayo iloobina mayno intaan nool nahay ee madaxaygu mataqaana uu ciidda ka sarreeyo aynan xabaal gelin waan ka hadlaynaa xuskana waynu joogtaynaynaa kolba inta xay ee nool ee dhiigle ayaa ka hadli doonta ama xusi doonta aad baan u maasantahay Faisal waana wasaa dhammaantiin okay Ilyas aad kusoo dhawow gabagabadii waan dhawaa Faisal dhammaantiin buu salaama dhegeystayaasha dunida tacaliida jooga iyo cumar iyo walaalkiina sheekha iyo dhammaan wixiina dhegeysanayaa mar labaad uma dhowahay walaalo waxaan dul istaagayaa laba pointi aniga horta waxaan qabaa inta ina gaadhay iyo intay maalintii ina gaarsiiyeen soddonkaa sano inta ina sii gaarsiiyeen oo gobolkan awdal ay sii gaarsiiyeen oo siyaasad sii gaarsiiyeen oo dhaqaale sii gaarsiiyeen horta mid la halmaami kara maaha horena waan usoo sheegay anigu dee magaalada Buurama aan joogay wixii wax isku xidhayeena waan garanayaa aniga caruurnimadii waa kii sheekhu sheegayay dee anigu hadal karaa kamaan biqine waa anigii dul istaagay nimankaas Hargeysa ka qaylayay waxay arkeen dad aanan dadkooda usoo jeedin oo madaxa u dhiganaya oo toodiina u xusaya toodii ummadoodiina iloosiinaya taasina anigu waxaan aaminsanahay hadda maanta dhalinyarta iyo shacabka iyo ummaddu waa arkayaan waana soo jeedaan waana guul noo soo yidhi beesha ree Sheekh Isaaq oo Hargeysa ka qaylida inay beesha ree Sheekh Mustamaroon inay hantidoodii soddon sannadood gobolkan awdal iyo dhaqaalahoogu iyo siyaasadoodii intay jeebka ku shubatay beebe iyo kaarna ay marisay Xabashi iyo Djibouti usoo kaxaysatay ninka maanta gadbuursiyo Hargeysa jooga oo Ibraahim Sayliic ugu horeeyo oo maanta ilowsan wixii shari loo geystay ee shilinkiisa ilaalinaya horta ma aha mid la iska daba tagayo oo la isku dhaafin Ilyaasow adana shaqsi carabaami walaal kusoo dhawow bilis waan dhawaay laakiin waxaan ka hadlayaa xaqiiqda macnihii waa madax geedi wuxuu saabtay waxa weeyaan xaqiiqda Faisalow haddaynan xaqiiqda taaban adduunkan iyo ummadda iska dhicin karamaynohaddaynan madaxa dul istaagin ummaddan ina garab taagan marna iska dhicin karamayno anigu waxa weeyaan Sayliicid waa ninka iigu dhow magaalada maanta oo adduunkan maanta iigu dhow xaqiiqda inaan ka hadlana waa muhiim dadkayagi iyo dhulkaygii baa naga maqan gebila inta ku dhimatay oo bahaasa marona ilaaha baaqiyaadiy aniga seedigay oo dhagaweyne ah dhulkayagii ilaa hadeer maanta uu ku maqan yahay nabadda Soomaaliland taalle ee maanta Hargeysa ay ku sheegaan yaa ilaa geb ilaa waxaan ku wili aga bar dhulka intaa leeg baa naga maqan xabaalahayagii baa ilaa aga bar ilaa gebila dul yaalla xabaalahayagii baa ilaa Sayliic dul yaalla hadalka iyaynaan saafin beeshan ree Sheekh Isaaq ee meeshan ka qaylida waxay heshay dad madaxa u dhigta waxaana ina dilay siyaasadda qabow ee Djibouti laga keenay konton sannadood ee dadkeennu ay dantooda ku ilaashanayaan dantooda keliya ay ku ilaashanayaan maanta alxamdulilaah
waxaan u jeednaa oon arkaynaa afar inan oo beesha samaroon ah inay dhexda u xidheen oo maanta hantidoodii sayla iyo siyaasadoodii iyo adduunka meesha ay joogaan maanta soomaaliya ogta iyaguna ogyihiin qolada hargeysa ismaaciil cumar geelena maanta og yahay waxaa loo baahan yahay siyaasadaa kale oo taasoo kale oo hufan baa loo baahan yahay waxaan halkan ugu hambalyeynayaa afarta nin ee reer sheekh samaroona ee maanta istusay inay nool yihiin waa wax lagu farxo waxaa dadka leeyahay marka anigu oon dul istaagaya soddonka sano hantideennii iyo siyaasadeennii iyo dadkeennii qalbiyadoosa ay uga dhigeen maaratay qalbiya ay gugumaystaan taasaanan wax la halmaama maanta lahayn beeshan hargeysa isku dhaafi mayno hal habeen inay sed bursi ku noolaato inay tolaay ku noolaato inay gobolkan awdal waddo u samaysato intaba waanu xidhaynaa waxaana mar labaad aan u sheegay shacabweynaha gadibuursi maanta dhalinyartu meel fiican bay maraysaa balay bulshaday noqoto hadday qayr ha noqoto isku xidhnaanshe waa afar nin waxa maanta ka qaylisiinaya oo gadibuursiya kuwa kalena boorama dhexdeeda yay baahida iyo dhaqaalaha kaka urursaan marka waxaa loo bahay afartaa nin ee dagaalamaya siyaasadda qabow ay kula wadaan inaynu siyaasadda ismaaciil cumar geelle inagu dilay ee qabow ee beerla hawsiga ah inaynu baranno taqaawan inaynu joojinno siyaasadda qabow ee qori isku dhiibka ah ee odayaasheenna boqolka doolar la siinayo ee aqoonta madaxa loo salaaxayo gadibursi waxaan leeyahay joojiya sida laynoo dilaayo in wax u dilnaa wanaagsan aadna waxaan ugu hambalyeynaa afarta nin ee gadibursi ee madaxa ka dagaalamaya hadalkana waan ka baxay dhammaantiina waan salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad baad umahadsantihiin inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii maanta dhammaan akhyaarta inta onlineka ku jirto inta khadka kusoo hadashay intii naimiga ku jirto dhammaantiin waxaan leenahay guuleysta intii dhimatana allah u naxariisto asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu